كحنو بدا عص 24 تي في isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha ayaa arimaha dastuurka ee gobolka saaxil khadar jaama haashi ayaa maanta waxa uu buugag tiro badan u qaybiyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadii lagu taageerayay khudbadii u dhawaan jeediyay madaxweynaha Soomaaliland isla markaasina lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliland isuduwaha oo ka hadlaya buugagtani ay maanta u qaybiyay ayaa waxa uu yiri raxmaan raxiim alxamdulillahi rabbil alamin salaatu salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam marka ruuxa salaamaya dhamaan shacabweynaha Soomaaliland waxa si gaar ah u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa ka dhacay magaalada Berbera arnaad iyo aad u qaaliya oo lagu taageeray khubadii madaxweynaha Soomaaliland ee taariikhiga ahayd waxa si gaar ah u salaamaya shacabka Berbera oo maanta muujiyay cududooda iyo waxa ay taageerada u hayaan madaxweynaha Soomaaliland xafladda soo qaban qaabinteeda waxa uu qayb ka qaatay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo qaybisay noqlo aad u fara badan oo dastuurka ka mid ah taasoo wax badan ka tartay xafladdii meesha ka socotay waxaan leeyahay maanta Soomaaliland goonuustageed waa muqaddas shacabka Berberana waa mahadnaqaya dhammaan Soomaaliland oo dhan dhammaantiina wada salaamaya saxaafadadaadiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdirasaaq Qaasim Jaamac wararka telefishinka badcas magaalada Berbera